degmada balad xawo xuduudka balad xawo iyo mandheera garoonka boocboo la yiraahdo. Meeshaan waxa horta inaan kaa muuqdo waa ciidamadii dowladda Soomaaliya, booliiskii, ciidamada qeybihiisa kala duwan. Waxay u soo kaceen banaanbax ka jiray degmada Saaka oo looga soo horjeeday ciidamada Kenya ee ku xasuuqaya silka shacabka. Banaanbaxii oo socdo bay inay caqaltay dhammaan ciidamadii Kenya ee xuduudka ilaalinayay. Kabacdina waxaa kabaha la galay oo dhex galay oo waxay sheegayaan bayna ciidamada dowladda Soomaaliya oo sida hadda la sheegayo Mandheera gudaha u galay iyagoo baacsanayo nimankii Kristiyaanka ah ee xuduudka joogay. Marka waxaa meesha hadda hortiina ka muuqda waa dadka shacabka Balaxaawa oo soo wada baxay inay mataqaanaan nimankan ummadda dhiigga Soomaalida, dadka degan deegaankan dhiiggooda banaysta inay iska qabtaan. Waxaan soo socda waa baabuurtii degmada, baabuurtii dowladda, ciidanka dowladda Soomaaliya oo rab xuduud inay aadaan. Waa kanaa saan socdo, waa ciidamada Soomaaliya xuduudkii u socdaan, waa kormeerayaal camal bay u socdaan. Xaalku aad buu adag yahay, inay soo ragal celiyaan waa laga yaabaa. Kenyatigii inkastoo Saaka ay kabahooda ka carareen, ay Saaka ilaa kuraastoodii iyo kabahoodii iyo qoryaashooda ay ka carareen. Marka shacabka Soomaaliya ha noolaado, shacabka Soomaaliya ha noolaado, meel walbay joogaan. Cadowgana wuu jabayaa. Waxaan arkaysaa waa militariga Soomaaliya, qabiis kala duwan. Qof walbo shacab Saaka wuxuu diyaar u yahay inuu soo qaato qori. Waa kuwan ciidamada Soomaaliya, dad shacabka bay leeyihiin, qoryaha qaato, dadkana kuwa jihadaan. Taliska booliska inta socda dhammaantiisa kala duwan, qaybihiisa kala duwan, taliyihiisa saldhigga, qaybihii kala duwanaa ciidanka. Xaaladdu maasha allah xoogaa sansaana muuqata. Waa dad maqan jirtay Balaxaawa ciidamada Kenya kusoo gudbay Saaka, Mandheera waa loo gudbay oo ciidamadii dowladda u gudbeen. Ciidamadii Mandheera waxay u gudbeen Saaka ciidamadii dowladda. Xaalkuna waa meel luxu marayaa, jawgu waa dindin. Kala carar iyo kabay maartay laakiin saa ku dhacay. Waxaana shacab waxay u taagan yihiin inay galaan gudaha Mandheera haddii loo fasaxo. Waxaana qofa Saaka waxay u taagan yihiin usoo baxeen, waa inay gudaha Kenya galaan. Xaalku waa dindin. Intaan shacab oo meesha taagan ma rumaysan inay sidaas fiican u safeeris. Waxay u soo baxeen waa inay difaacdaan dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda iyo degmadooda. Waa shacabkii wax ka haray ma lahan, shacabkii dhan qeybiisa kala duwan. Yaa, waa artaan shacabkii ma kala harin, shacabki wax kala haray ma lahan. Line baa lagu jiraa. Waxaad arkaysaan waa shacab waxaan cusub wada baxan kurtigood inay fiiriyaan xaalka meelada ka jiro. Wiilkan ayaa kliftiis waa usoo baxay. Kan koofida qabaa musaarar baalka hawaaye. Xasan qurux miya la waa nin la yaqaan, laakiin nin la yaqaano waa duub kuxinka labaad bugada Balaxaawa jilbihiis boor baa ka muuqda soo saakayto Kenya. Inta hal saac cirsanaya si noo sheegay maasha dadkan ayay dooliya diyaaradda qurbeel iyo diyaaradana ka adag jirkana jir diyaarad kara maahan. Nebo maxaad ka leedahay banaanbaxan Saaka ka soo degan bala haa ciidamada lagu ceyrsanaa Kenya? Kuraasana laakiin lagu yaameen dabligii la baabiya. Haya, dhalinyaradan waxay leeyihiin Saaka nolo qaybiyo hub si aan uga qayb qaadano bursiga nimanka cadowga tuugada ee Islaamka banaystay. Tamaasintiin shacabka waxay u soo wada baxeen ma ahan dana qaasa, waa dana Soomaaliyeed, waa dana cid walba dan u tahay. Meeshaan lagu xusayaa nin baa dadka u qudbeenaya ma aqaano.
ودينا يكون والله أركا ودك إلا جعسي ودك أنا ودم بعود ما لينه لكن علي يقول هذي جامع ماشاء الله شعبك حيلي بقوله عن قرينا بتوين قوله قوله عن تاين حيلي طب لا ماشاء الله حدودك وحدودك بلد حاوى مدارة عود حي حدود بناتك سلك وذي مدارة واقف بريه ذي من موضة بريه حالك وادين دين وحنا سيا عايوا عيد ماذي وقيبوه ذي كالدون كي ماذي هاري الشعب كي أصوت يا سمارة لما علين كرة يا فاهم يا gudaha ina garaan barabaan ee qof banaanka loo cilnaa mana qof wuxuu leeyahay hanla fasax gudaha aan wallahi saaka balaha ma sha Allah dadkiyo Allah beeray ma kala arna arurti iskuulada iyo cid walba ay soo baxday ها مغل مجرى مغل مغل بكى مغل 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 شعبك ولا قنعي شعب حلو قنعي إن أرجعت كان أمرك هلا قات أمرك شعبك حلو قنعي إن أرجعت كان إذا ما ضاوع إذا ما ذي ساكي تنتهي هالك ساعة عيرسنا أي وأرتهوب كنوع عزك الدون أو قربه وسارا فإذا ما ساكي هالك ساعة عيرسنا أي نمن كسن كوين ولو أنا ميت كذول كينين أو بحصدين
لكن ساكا على حقيقي انا كبود كعرين كبود انا كبود كعرين تبدا تليا حدود كواكن تليا حدود او دهايو انا لا داي حدود انا كشغله شعب كو كعصب انا ديب ونقدان تليا شعب كو وارنا ديب حتو قنع سين ارغد تغان حدود كي لو داي عيدن مرتريا ما شاء الله ساكت وحان الله شيء أنا دكتور بنا بحاي على غلطين ساس أوجد نعلم ذي يرد أي وجوه بين ما شاء الله وحان الله شيء أي جدها وعرين حدد تقصير قاعدين على عدين كرنا ولي عجوز فما سينك لو عتا قدومي كفين كده ماذا بلد حاوم قدومي سوى أرتا ركض هذا ساك مشان كده عيي ما شاء الله هذا ما سنتهي دومي. تذكر دمانو حلوقا عيني دبوا النقدان أرجع بهارات كويسية وتان دوت دوت كان لو داعي ماذا من الطريقة صار تام ميجريشن سومالي معشان هذا الشعب كسيد عفايان حالك وما شاء الله dadkan shucuurtu saaki aad bay wada kacsan tahay waxay ku faraxsan yihiin inay gudaha galaan ee shacabka walaalaha lagu laayo ceel waqay u aaraan ee walaal hamd saaka ma u dhicin in sanweyn la wada keeno meedkeeda la keeno laakiin waa lagu sigtay in la keeno meedkeeda waa carreen baa leeyahay inta badan ciidamada militaryga saaka xuduudka joogay dhamaantood hadda waa dadkii bay qancinayaan oo celinayaan dadkan aragada lagu wadaaliyay intooda badan dib bay u noqdaan shacabkina waa mahadsan yihiin dhiirinaantay dhiirin yihiin shacabku waa aad u mahadsan yihiin waa ciidanka qaranka qaybiisa kala duwan waxaa la isku raacaa balaxa shacabkeeda inay shacab wadaniin yihiin jecel dadkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ficil iyo wax walbana qanacsan dadka intaana qof oo soo baxday fiisbillah kuma soo bixin waxaa soo kiciyey waa wadaninimo iyo wadan jecel iyo dadkooda waxaa suuqaayo meelaha qaybaha ka mid wadanka gobolka gedo marka inay ka aarsadaan bay rabaan oo u aaraan shacabkooda si walba si toos si dadan si ay u aaraanbo xuduudka balad xawo iyo mandheera garoonka boobac la yiraahdo meeshaan waxa horta inaan ka muuqdo waa ciidamadii dowladda soomaaliya booliiskii ciidamadii qaybiisa kala duwan waxay u soo kacaan banaanbax ka jiray degmada saaka oo looga soo horjeeday ciidamada kenya ee ku xasuuqaya silka shacabka banaanbaxii oo socdo inay caqaltayaan damcaan ciidamadii kenya xuduudka ilaalinayay kabacdina waxaa kabaha ola galay oo dhex galay oo waxay sheegayaan bayna ciidamada dowladda soomaaliya oo sida hadda la sheegayo mandheera gudaha u galay iyagoo baacsanayo nimankii kristiyaanka ee xuduudka joogay marka meesha hadda hortiina ka muuqdo waa dadka shacabka balaxaaba oo soo wada baxay u soo baxay inay mataqaanaan nimankan ummadda dhiiggeeda soomaalida dadka degan deegaankan dhiiggooda banaysta inay iska qabtaan waxaan soo socda waa baabuurtii degmada baabuurtii dowladda ciidanka dowladda soomaaliya waa rab xuduud inay aadaan waa kanaa saan socda waa ciidamadii soomaaliya xuduudkii u socdaan waa kormeerayaal camal bay u socdaan xaalku aad buu aad ag yahay inay soo ragaal celiyaan waa laga yaabaa kenyatigi inkastoo saaki ay kabahooda ka carreen ay saaki ilaa kuraastoodii iyo kabahoodii qoraashooda ay ka carreen marka shacabka soomaaliya ha noolaa
شعبك الصومالي هنا لابو مالو البيت جوغان عدوغان او جبايا وحان ادار كسامة ملتريك الصومالي قويس كالدون افول بو شعب ساكو حو ديار ويا هينو سوقع تقوري وكوان عدم الصومالي دا شعبك عبيلين قريها قاتو دكان اكود جهدان تلسك بولسك عدن الشعودة دمانتيس وكالدون قويس كالدون تليهي سدرليقة قفيه كالدون عيدنك حالدو ما شاء الله وقاها سنسانا مغط و أدمق جرتي بلحة وعيدة كين يأكسو قد بساك من بيرا ولو قد عيدة مدي دولدو قد بين عيدة مدي بيرا ولو قد بساك عيدة مدي دولده حال كونوا عمال لحمر ايا جوا دين دين كالعرد يكوي ما ارتلا كين يساك قد عاي وحانا شعا وحيو تاقيهين ينا يقلان قدها من بيرا دي لو فصح ها احانا وقفا ساك وحيو تاقيهين صبحين وأنا كين جودها كين قلنا حالك والدين دين تان الشعب ومش تان تان الشعب ومش تان مره مسني سيدات سبع مسافر سبع وسبع بحن وأنا الدفاع عن دل كودة يدك كودة يدكان كودة يدك مدودة وشعب كي وحكة هري مالها شعب كي لما غيوس كل دون يا وتان شعب كي ما كله